اسكوز كسنع الا فقح الا دغمده كارن waxaa laga hayaa olole nadaafadna laamiga waxaad qabtaa lambar 4 iyo waxa si wanaagsan yahay sidaad arkaysan abnigana horaba safe looga dhigay halkan oo ah laamiga dheer isku xira isgoysyada Sanaca ilaa isgoyska Fagax waxa caawa ka socoto olole bilic soo celin iyo nadaafada ka iska kaashanayaan agaasimaha nadaafada bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Karan Faarax Adani waxana qayb ka ah gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Yaqshid Cabdi Xakiin walaah nadaafadii bilic soo celinta ayaa doorka ugu weyn waxa qaadinayay haweenka gobolka Banaadir sidoo kale haween ka socda degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshid kuwa oo kala qaybiyo laamigan dheer ee Sanaca ilaa Fagax isku xira ugu horeen agaasimaha nadaafada iyo bilic soo celinta dawladda hoose ee Xamar Maxamed Suudi ayaa ka hadlay waxay kaga dhigan tahay nadaafadan caawi ay ka sameeyeen taas oo ugu magacdareen midba toddobaadkii mar degmooyinka 20 degmo ee gobolka Banaadir laga sameyn doono gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa maamulka degmada Yaqshid oo gudoomiyaha kuxeenka arrimaha bulshada horkacayo iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee xamar waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka iyo shirkadda IFI oo caawa halkan shaqo ballaaran oo olole nadaafadeed habeenkii isbuuclaha kambeynka aan ugu magac darnay ee caawa laga fuliyey halkan oo wadada xariirisa iskooyska Sanco ilaa iskooyska Fagax oo caaha saacadan hadda aan joogno weli socoto soona bilaabatay 2:00 maqribnimo hadda aan joognana ay tahay 4:10 habeenimo xilli dadku ay seexdeen xilli dadku ay guryahooda ku nasanayaan waxaan u mahadcelinaynaa shaqaalaha ay ugu badan yihiin haweenka waaxda nadaafadda iyo haweenka labada degmo ee caawa shaqadan xoog leh halkan ka qabtay runtii haweenkaasi waxaan leenahay waa mahadsantihiin xilli guryihiina aad u baahantihiin inaad ku nasatiin aad dad dan qaranka iyo danta guud iyo nadaafadda magaaladan caasimadda aad ka shaqaynaysaan runtii waa bogaadinaynaa sidoo kale waxaan bogaadinaynaa maamulka labada degmo oo haweenkooda iyo shaqaalahooda iyo isku soo baxeen si nadaafadda laamigan Sanca ilaa Fagax looga shaqayn lahaa ilaa warta dibiyadega CC dhulkan dhan caawa laga shaqaynaa waa aragtaan sida loo nadiifiyey ka horna sida ay ahayd dadku waa marqaatiye ka yihiin marka waxaan rabnaa inaan baaq u tinno ganacsatada halkan ku ganacsato ee hareeraha laamigan degan wax kasta ay ku iibinayaan inay nadaafadana la ilaaliyaan nadaafaddu gudoomiyaha degmo iyo maamulkiisa iyo inta magacaaban iyo inta caawa shaqeysa kama shaqeyn karto laakiin caasimada dadka degan inay qof kasto mas-uuliyad wadareed waaye ay mas-uuliyad iska saarto qashinka laamiga ku tuurin meelo lagu rido u sameey kadibna shirkadaha ku shaqada leh u yeer sidaasna magaalada looga fogeeyey balse haddaad inta dukaankaaga kasoo xaaqdo laamiga aad kusoo xaaqdo waa burobareem qof kastaba saas ta yeesho nadaafad darre ayaad ka shaqaynaysaa runtii shacabka soomaaliyeed waa ognahay waa dad jecel nadaafadda iyo magaaladooda inay quruxsadaan balse dad tiro yar oo weli wacyiga gaarsiisnaa jiro waxaan rabnaa inaan halkan wacyigooda iyo wacyigelintooda halkan aan ugu soo gudbino waxaan ka codsanaynaa mar labaad ima saddexaad waddadan hadda caawa saacaddan aan joogno quruxda badan dadkana ayna daawanayaan ay dukaamankooda fadhiyaan keliya inaan habeen lala shaqeeyo nadaafad laga qabto lagu ilaali karine aan rabno inay iyagu nala ilaaliyaan qof kastana dukaankeeda horteeda iyo ganacsigeeda horteeda intay xaaqdo qashinka ay iska fogeyso ay shirkadaha u yeerto intaasi waxaan ku codsanaynaa shacabka halkan ku ganacsada labada degmana ka agaasima guud ahaan waxaan rabaa inaan halkan aan uga soo jeediyo mas-uuliyadda nadaafadda degmada gudoomiyaha degmada consilkiisa aa la rabaa inuu ilaaliyo oo ku ilaaliyo shacabkiisa oo ku amro inay qashinka iska fogeeyaan oo ku amro inaysan biyaha soo daadin wasaqda oo ku amro inaysan qashinka aysan hortooda dhigin gudoomiyaasha degmooyinkana arrintaasi aad ay ula socdaan wayna ka shaqeeyaan sunnadii labadan degmo
سدوا كله قدوم يها دقمدا كاران فرح عداني محمد يا كهالي دوركم مهم كا دقمدا كاران يبلع ده خيبت اللي حاد له كقاضين يعني سووا فرين قارة ودري شعب كده جن هريها لاميجا قارهان كوبا دجن هريها لاميجا لاميان كلا غبية دقمين ككاران يخشب حاسم أنا أولنا ضعف ده إسكاشنا يو إن دقمدا يخشيت دقمدا كاران يدولة ده هوس شركة ده إيف إن سوى نكسنا شغلة نوسع تا وحن قبل لاوني صنع قبل لاوني إلا إيو شغلة وحن سعتا فرح لابد اللي بينا شغلة سعته ولابد اللي نعمل شبيه دي إيو والصغد واحد تير دمان وان كنا دي فيني وحاس وحاش شغلنا إيو إلا إيو سديد باور إيو سدح بالو يدد جارا إيو إن إلا إيو إن لابد بقول سدح بقول جارا إيو إن شغلة سوى نكسنا وسعتها إن شاء الله عاوة وصغدي إيو عرهد واندي فيني إن شاء الله وحانا رجيرينا إنان هبين داف إلا وهبين كدب نسان عن أشغى إنو هبينكي ما داما مالنتي إي وداد سمحب بداتاي داتكي بلشدي إيو إي شغي سنايان إن قواريدي إي داتكا ودادي ما داما قال الحركر المالنتي هبينكي إنو والفعنات إنان كشغى إنو هبين كستنسان أشغى دون هبين داف إن شاء الله وحرجين إن ضدك لابد إن عدك لابد دك دكن بعدام وضد عن لابد دك مغيبين يسو إن إني وصغدي يغشك غاب غاتان لا مقصود دكن جوان كشوان باورا جرتوا شغالين يسو إني باور تصاران لا مقصود دكن بيان لوجود دادن إن لا مقصود غروح ذكلي أو ملايين دولار كوب بحري إني إلى شدان ضدك إن مرش برمياش دكن ديو دكان غلا يا دو غور نغلا يا دي غناسي كليا ان الى شدان ان فرينا ان اكله غدمي كو خيغنكا اريمها بولشدا دغمدا ياخشد عبد الحكيم يا دنكيسا كهلي نظافتان اي بل سويلينتا اسغو امان اجيديبا مدالياشا هاوينكا دغمدا ياخشد و خو سدو كلا فرين او دري غناسدا دغن لاميغا حريريسا عاوا وحان ودنا اولل نظافديت وحان كا ودنا انتو او دخيسو لاميغا سنو ايو انتو اسغوسكا فرح waxaa ka kaashanaya waaxda gaadiidka iyo maamulka banaadir iyo waaxda nadaafada ee labada degmo degmada Kaaraan iyo degmada Yaqshiid oo ay nagala joogan maamulka degmada Kaaraan gudoomiyaha gudoomiye Faarax Adani ee waxa wadna olole balaaran oo aan ka wadno Sancay ila Fagax oo olole nadaafadeed oo aan ku nadiifiyeyno laamiga Cusbay ee Sancay ila CC marka bulshadan waxaan ku wacyi gelinay laamiga caaw aan nadiifinay oo aan shaqada badan ka qabannay hadaanahay labada maamul degmada Kaaraan ee degmada Yaqshiidba in bilicda dib loo ilaaliyo ee nadaafadana lagu dadaalo waxa kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan maamul Suldaano ayaa dhankeeda ka hadashay oo la xan nadaafada ayaa caaw ururka haweenka ee degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir iyo sidoo kale midka degmada Yaqshiid oo la xan nadaafada ayaa caaw gudaan بدلا وعويا شهر نظافت دي على هيا وياقصد إكارنا اسمه استي إلى فجح إلى سن الحقو هيا نظافت دي وحكلوهم بليا الله أما أو إن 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 مهدعين جارسين هيا قبلها ها هذا قبلها نظافت قبل كبناتير قبلها دجموينك وحن إذا الله ورضها وينك دجموينك إن وحها اسمه استي وحلاها een xoogin xirsi allah idinkaga dhigo shaqada qabateen nuuriyaasha la idiiraha wadooyinka iyo nadaafadaba iyaga nuuriyaan ma ahan een malaamile ma ahan nuuriyaal la dhaha nadaafada een bilicda ay soo saareen waa arkaysiin waxa loo sheegay dadka dukaamanka laamiga dhinciisa ku gadaayo ama miisaska la soo ordaayo qashinka soo tuuraayo waxa la idin sheegaya hadaad wax dambe ku soo shibtiin in la idin ganaaxi doono أما شرعي قال لي دلتي يكسن دونه إن أكل غار كم ده بلشوا كل ده قد مدة كارنا يا كهالي كده جنت أنا ضافض أنا حاول أقص مين يا لامي جالس كحرة أزجوس ده سنة عاية فجح يجو أمان وتشي دي بمامل كل قبل كبرنا دري كان دك مدة كارن دور كذا شريف كا يك قدر يعني بالسؤال أنت يا أمريكا جود أنا ضافض ده دك مدة كارن دار كي سامح حنك سكرنا هاي أزجوس كسنة أو يكسر عطاء الله لنا ضافضه بحن أمان يبقى قدر يا مامل كل قبل كبرنا دري iya maamulka degmada Kaaraan ugu horeeyo gudoomiye Faarax Adani waxa way marba hadii in degmada laga dhigay abni handare oo waxa way gudoomiye suud oo noo keenay nadaafadii ee handaraha faadhi la nadiifay iyo laamigi ee bilicda soo cishoomayso
waxaan leeyahay maamulka gobolka Balaandar shaqo badan ay hayaan iyo kuwa degmooyinku marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin hawshan halkaas ka sii wada cawada inaba waxa noo shidanba sida aad arkaysan waxa noo shidan isgoys iska sanci ilaa fagax ilaa degmada Kaaran waxa laga hayaa olole nadaafadna laamiga waxaad qabtaa lambar 4 iyo waa ka sii wanaagsan yahay sida aad arkaysan abnigana horaba saaf looga dhiga marka waxaan leeyahay war gudoomiyasha wogoyiga Muqdisho joogo waxa waaye horumarka ay ka shaqeeyaan gudoomiyasha kala maanta in ay uga daydaan waaye annagu hadan heer Kaaran nahana qaasatan gudoomiye Faarax Adaan wuxuu noo qabtay waxaan inaba caadi yihiin baa halkaan howl shaqo ka socdo waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir waxaan leenahay waa mahadsantahay sida wanaagsan oo hawshan ugu qabatay waliba halkaan noogu nadaafayso bulshada Soomaaliyeed oo dhabarka xirto ayagana howlahan wada waxaan leenahay waa mahadsantiin gudoomiye Faarax Adaan asigana wax badan noo qabtay waliba degmadan wax badan ugu qabtay nalkeeda nooshidana waxaan leenahay waa mahadsantahay duqa caasimada ahna gudoomiye gobolka Banaadir asigana waxaan leenahay waa mahadsantiin Ismaaciil Ibro Xasan تلفزيون الصومالي كابل مقدسو usoo wareego la jaan qaad dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dhaha balaas